السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعن أول أكسن دور ياشكو حيران شانل كنا ألول تي في رمضان كريم داود يال ميل كستا جوكتان كسو دوالة داود يال برامشكي فلانقين تا سياسة دا وعد مركز تاكالا سوحن جفتين واربعين تا ألول تي في برامشكو وحاني لسو عسين دونا أنا وآه محمد فارح سليبان الداود يال وحاني نمانت برامشكي نكوي دونا دور قضب أو كوكوبان أو كسابسان قدهان ودن كالصومالية سياسة دا كجرتا tan iyo markii baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweynaha waqtigiisu dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaajo waxa uu kulan degdeg ah la qaatay beesha caalamka gaar ahaan waxa uu kula qaatay xarunta xalane kulankaas oo sida dad goob joogayaal ay noo sheegeen ku soo dhamaaday natiijo la'aan ayaynu ku eegi doonaa kulankii dhexmaray madaxweynayaasha maamulada hirshabeelle galmudug iyo midowga musharaxiinta ay isku haybta yihiin ayaan iyadana eegi doonaa bal halka uu ku dambeeyey sidoo kale waxaanu eegi doonaa jarankii ka fallaagoobay ciidamada qaranka ee difaaca ka dhigtay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada muqdisho ee shiir kore ayaan iyadana ku eegi doonaa sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa bal khudbadii madaxweyne Siciid Cabdullaahi Dani ee maalintii shalay ahayd baarlamaanka Puntland ay ku ansixiyeen inaysan marnaba aqbali doonin muddo kordhintii loo sameeyey xukuumadda uu hoggaamiyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo een barnaamijka halka ugu dambeeyay waxaynu ku soo qaadan doonaa daawadayaal xilliban ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo muddo 30 daqiiqo gudahood ka qayb galay laba shir oo minna lagu mucaaradsan yahay madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo minna lagu taageersan yahay oo lagu soo dhaweynayo muddo kordhintii madaxweyne maxamed abdullahi farmaajo hadda waa 30 daqiiqo gudahood ayuu xillibaanku marna ka hor yimid xukuumadda madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo isagoo dhiliil kulan u jeediyey markii dambana 30 daqiiqo kadib uu haddana TV kale kulan lagu taageerayo uu ka soo muuqday qodobkaas ayaynu ugu dambeysiin doonaa barnaamijka qodobba kale ayaa raaci doona daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijka aynu ku bilownay daawadayaal tan iyo markii baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay muddo kordhinta u sameeyeen madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha ayaa kulan degdeg ah waxa uu xilada xalana kula qaatay beesha caalamka ee fadhigeedu yahay xerada xalane waxaana beesha caalamka ay u soo jeedisay madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo inuu ka laabto muddo kordhintii loo sameeyey uuna iscasilo iyada oo uu ku gacansayray uuna sheegay in jamhuuriyadda federaalka soomaaliya ay madax bannaan tahay isaguna uu yahay madaxweynaheedii go'aanka uu qaadanayaana aysan iyagu u soo jeedin karin dalkan iyo dadkan isagu uu mas-uul ka yahay sidaas daraaddeedna uu sheegay in ay ku gaabsadoon arrimaha uun ay u joogaan soomaaliya laakiin aysan faragelin marnaba soo sameyn arrintaasna uusan aqbali karin kulanku sidaas ayuu ku soo dhammaaday wax natiijo oo kalena lama soo sheegin dhinaca kale daawadayaal madaxweynayaasha maamul goboleedada galmudug iyo hirshabeelle ayaa waxa ay kulan degdeg ah la qaateen midowga musharaxiinta sida labadii madaxweyne ee hore ee soomaaliya soo madhay xasan sheekh maxamuud shariif sheekh axmed xildhibaan cusuble cabdiraxmaan cabdishakuur xasan cali qayri ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya oo ay dhammaantood isku hayb yihiin waxaana ay u keeneen fariin ay ka jisideen madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo oo ahayd in uu la kulmo midowga musharaxiinta markii fariinta ay u keeneen midowga musharaxiinta labada madaxweyne waxaa waa guud laawo iyo qorqoore waxaa halkaa ka dhashay is-afdhaaf xoogan iyaga oo midowga musharaxiinta ay diideen arrintaas kana sugayeen in ay caddeeyaan mowqifkooda ah muddo kordhintii balse qorqoor iyo guud laawo ay fariintaas u keeneen sidaas daraaddeed waxaa shirka markaa isaga baxay hogaamiyaha aadka u kakan ee hogaamiya xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur oo isagu inta badanba dhaliilsan siyaasadda madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo xilli uu weliba ku tilmaamo inuu yahay qabqab la soo daahay kadib waxaa lagu qanciyey cabdiraxmaan cabdishakuur inuu shirka ku soo noqdo fariinta ay halkan ka qaadaan labada madaxweyne ay geyn doonaan fila soomaaliya madaxweyne farmaajana ay u geyn doonaan markaas kadibna ay mowqifkooda caddayn doonaan ku aadan muddo kordhinta halkaas waxaa ku soo idlaaday in ay diideen midowga musharaxiintu in ay la kulmaan madaxweyne maxamed cabdullahi farmaajo kulankuna wuxuu ku soo dhammaaday kulan yacni isku taagtaaga ayuu noqday dhinaca kale daawadayaal haddaanu isla magaalada muqdisho eegno xaafadda hodan gaar ahaan degmada hodan gaar ahaan xaafadda shiir kore waxaa maalmihii u dambeeyey ka taagnay xiisad u dhaxaysa ninkii jaranka ahaa ee gobolka banaadir qaybteeda ee booliskeeda haystay ee ciidamada qaranka ka fallaagoobay iyo dowladda xiisad u dhaxaysay
isagoo halkaas ku ciidamo aruursaday marar badanna xubnaha dawladda ka tirsan ay halkaas ku booqdeen sida baarlamaanka qaybtood mahad salaad cabdiraxmaan oodowa iyo iyaga oo sheegay inay la safan yihiin halkaas wuxuu ka samaystay dufaysyo waaweyn difaaciyo uu waxa kale yiraahdo ciidamo ku aruursaday xalay waxaa dhacday in ciidamada uu saadiq joon hogaamiye ay qabteen 7 askari oo ka tirsan booliiska soomaaliya kuwaas oo uu taleefoonadiina ka qaaday iyo qoryihii kadibna uu soo fasaxay oo uu yidhi aada meesha layn kasoo diray kadib taliyaha booliiska jamhuuriyadda federaalk soomaaliya xijaar ayaa amar waxa uu ku bixiyey in 7 askari xabsiga loo taxaabo maadaama shaqo qaran oo ay hayeen inta la qabtay weliba lasoo daayay aan dagaalna dhicin oo aysan ciidankii ay isqabteen aan wax dagaalana dhex marin sidaas daraaddeedna shaki badan oo ku duugan yihiin xabsiga loo taxaabo ayaa iyaduna jirta oo ay dowladdu xirtay 7 askari dhinaca kale waanu soo laaban doonaa daawadeel muqdisho waanu kusoo laaban doonaa bal haddaynu aadno dhinaca iyo puntland madaxweyne siciid cabdulaahi dani madaxweynaha maamulka puntland kadib markii uu magaalada muqdisho ka laabtay shalay sabtidii waxa uu la kulmay ama hortagay baarlamaanka ee puntland isagoo uga warbixiyey bal xaaladii siyaasadeed ee magaalada muqdisho ka jirtay iyo bal wixii ay kusoo ilaatay isku soo wada duuboo inkastoo saxaafaddu dibad joog ay ka ahayd wax codadana aan loo ogolaanayo kaamirooyin gudaha waxaa warmurtiyeed lagu daabacay bejka madaxtooyada ee state house-ka puntland in ay kulanka soo xaadireen 52 xildhibaan 49 kamida ay gacantaag ugu codeeyeen in uusan sharci ahayn mudakorintii madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo baarlamaanka u sameeyeen halka midna uu ka aamusay labana ay diiday waa sidaa lagu daabacay bejka madaxtooyada puntland dhinaca kale daawadayaal arrinka aan ugu dambaysanayo barnaamijkana waxa uu noqon doonaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya arrintii ugu yaabka badnayd wey ayaa waxa uu ka qaybgalay muddo 30 daqiiqo ah gudahood 2 kulan oo iska soo horjeeda waxa uu booqday xildhibaankan sida sawirkiisu inii muuqdo xaafadda shiirkore uu ku sugan yahay saadiq joon janankii ciidamada kafan laagoobay oo haatan isagu difaaciye ka qotay xaafad ka mid a magaalada muqdisho waxaana uu sheegay in dullaanka farmaajiya kooxdiisu ay ku haysa aan marnaba la aqbali doonin marka waxa uu warramayey TV-ga ama idaacadda goobjoog 30 daqiiqo kadib haddana waxa uu warramay dalsan isaga oo taageeraya ama ka qaybgalaya kulan lagu taageeraya muddo korintii loo sameeyey madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo iyo xukuumaddiisa una aada ugu taageerayo tanaayo kale daawade weligaa ma kusoo madhay waa qodobka ugu dambeeya ee la yaabka ayaan maanta barnaamijka kusoo qaadanayno barnaamijka waxaa inala socodsiinayay anigoo ah maxamed faarax suleymaan halka aad kala socotaanna waa alool TV channelka haddii aad ku cusubtahay subscribe dhaho ramadaan kariim daawade